مشرح اللي بان عبدي حيري ديسني او كميد مشرحين تاو تاغان كغيب غالك مدنياشا غلاها شعب كجمهورية دا فدرالك اي سوماليا ايا سو غاري مغالا دا كسمايو اي حرون تا غوبل كجوباد هوسي مشرح ايا قدا شرف اسمي اي قار كميد او قاشا واح غردك بلين يرادا هاوينك اي مسؤوليين كالي كواس او مشرح كلاها اللي سيدي اي او غرب استاغي لهايين هلي دا كورسيغا او رير كيسا كدوني ان او كومتلو baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 qaar ka mid ah oqaasha wax garadka ee kasoo qayb galay qada sharaftani ayaa si weyn u soo dhaweeyay musharax Cabdi Xiire Dheysane qaabilaad ay soo qaamisheen ama aad jirteen wicitaankii musharax Cabdi Xiire Dheysane oo aad kaga soo qayb gashay si sharaf leh inta kadib aan maleynayaa waxa hadda hawsha ku taagnaa ama dadka waxa la yiraahdaa waa Cabdi waxa uu dantiisa ay sahayn wadii shee waa wadii soo dhii anaga waxa xaqiin ayay difaac waxaan ku leenahay aad loo soo dhawo een run ahaantii meel dheer bay noogu yimid walaalkeen een wuxuu xaq u leeyahay inaan soo dhaweyno oo muynoo yeelay aan soo ajibno waana soo ajibnay aad buu walaalkeenu mahadsan yahay gogoshan wacan ay noo dhigay aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan haddana u mahadcelinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee bulshadeena aad baan ugu mahadcelinaynaa musharax Cabdi Xiire Dheysane oo ka mid ah musharaxiinta u loolamayo helida kursiga baarlamaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku matalayo degmada Afmadow ayaa u mahadceliyay beesha uu ku matali doono kursiga baarlamaanka ee degmada Afmadow isagoo oo si weyn ula hadlay taageerayaashiisa una soo bandhigay haddii la doorto sida uu wax uga bedeli doono baahida aasaasiga ah ee ka jirta deegaanka uu ku matalayo kursiga baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan ognahay siyaasiyiinta inay imaadaan 4 sanaba mar halkaan ay soo istaagaan waxay ka codsadaan inaad doorato oo u codayso kadibna dib u maareeyid aniga waxaan damacsanahay oo aan ballan qaadayaa in aan halkan ku soo laaban doono mar kasta oo aan idin imaan doono oo aan idin la joogi doono si aan u ogaado baahida dhibaatada iyo waxa ay shacabkayga tabanayaan siyaasadda sideedaba in oo federaalka lagaaga keeno ma waa inay ka bilaabato xaafadaha tuulooyinka magaalooyinka deegaanka ee kor aado ilaa goboleed markaas ilaa dowlad dhexe Abdullahi Maxamed Jubaland TV Ismaayil